السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مقعي وفاء أدم يوسف دربي وحانا هاي قراغة بوكا أبيان أن عاوكسو بندقني أما أنكو بالفرني أن مقالة كولومبس أي قبل كأوهايو أن بوكن وحان قرين ستيسة بلابي أن أدوغو سند إيو حوغا كهور أن الحمد لله إله إنو إيد بيري إن أن سو دابع بوكن أن بوكن ماها بوكا يوغو هوري أن قري وحاشر بوكا لأ أو أن هذا كهور قري أو ليدا هذا أيان أف دلكي أو أن أف إنجريس كو قري een buugan af Soomaali buu ku qoray yahay een waxaan u doorbiday buugan inaan af Soomaali ku qoro een waxaan rabay inaan qayb ka qaato ilaalinta iyo dhawrida iyo barashada afkeena afkeena hooyo een af ingiriis waxa way wadankan iyo wadamo badan oo ingiriiska looga hadlo buugaag aad u fara badan ba een lagu daabacaa oo dadkii afkan lahaa ee u dhashay ay daabacaan ay qoraan een inaga marka keenni waxaan dareemay in ay jirto siiba dadkeena qurbaha jooga een inuu inaga si lumayo aysan aynan aad wax ugu qorin marka si ay aniga iyo dhalinyarada kaleba ugu noqoto dhiirigelin inaan afkeena ilaashano oo afkeena wax ku qorno oo afkeena barano oo dhaqankeena afkeena aan waqti gelino ayaa waxaan doorbiday buugan inaan ku qoro af Soomaali waxaan rajaynayaa inuusan noqonin buugii kaliya af Soomaali ku qoro ee buugaagta iyo waxa dambeyn qorayo dhan een insha Allah waxay noqon doonaan wax af Soomaali ku qoran ee buugan iyo buugii horeba Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aad buu igu dhib yareeyay dad badan oo waxaan helay aad u wanaagsan oo aad ii garab istaagay inaan daabaco aan soo bandhigo aan meelo badan geeyo waxaan isdhihi karaa caqabadii ugu badnayd runtii waxay ahayd marka ugu horeysa aad buug qoreysid raadinta wadadii aad u mari lahayd qaabkii aad u qori lahayd alxamdulillah ilaahay subxaanahu wa ta'aala aad buu igu dhib yareeyay marka runtii uma malaynayo inay jiraan caqabado aad u badan oo ila soo wajahay intii aan buugan qorayay waxaan rajaynayaa dhalinyaro badan dad badan yar iyo weynba inaan ku dhiirannay inaan afkeena wax ku qorno waxaan adigu mahadcelinayaa abaydeeqo Sona Production iyo Ohio Somali TV iyo ummada dadka reer Ohio oo dhan oo runtii qayb weyn ka qaatay caawa imaanshaha qabanqaabinta duubida iyo kaydinta xafladeenii quruxda badneyd waa mahadsantahay.